qasada waxa ahayd wiil dhallinyaraa oo meesha wasaaradda awqafta ka shaqeeyay baa shaqadii laga eliyay. Shaqadii laga eliyay, na fiican oo ii khidmayar u ah markaan u tago yani. Maalintii dambe dhowr laba bilood buu isku dayay inuu wasiirka la kulmo si uu arrintiisa ugu wasiirka marka looma ogola. Shaqaale iska miskiina looma ogola. Wuu yimaadaa maalin un baan meesha wasiirka agtiisa iridda horteeda ku kulannay, meesha sekreteer ku fadhiisto. Aan sheekh Hufsaydaan igu dhacday, adigana wasiirka waa istaqaani. Marka wax ma igala qaban kartaa insha allahu tacaala, waxa dhib male. Markaasu wuxuu yidhi ana xaajadayda aniga maa yaqdiiha ilaa hu. Fartana wuxuu ku fiiqay albaabka wasiirka u fadhiyay, xaajadayda ma gudi karo ilaa huwa, yuu sheegaya wasiirka. Marka wuxuu leeyahy haddaad wax ii samaynayso kuwa hoosoosa ha la hadlina, wasiirka igala hadal aniga ilaa huwa. Markuu yidhi jiracaya ga kacday, lanna ilaa huwa ilaah un baanu isticmaalna. Marka waxaan ihi ma saas aha, ma kula hadla ha ilaahda goorma, haddaan kula hadlaya baan, haddaan kula hadlaya wallahi insha allah khayr waayahay baan. Haddaba dhegaysa, haddaan la hadlayahay aniga ana fii qalbii allah huwa fii qalbihi lwasiir. Marka waxaan ihi yaa man laa ilaaha ilaa hu, ya man laa yaqdi xaajata mri'in fi dunya ilaa hu, iqdi xaajata hada lmiskiin cinda hada lmiskiin. Baadin waa iska tegayo adiga meeshan ku kala tagnayo dohorkii waqti aana filayn buu telefoon igu soo dhaftay. Waa kuwa isaga ana Axmed Ramadaan kayf xaalak tayib wallahi bashirak buu yidhi weligay wasiirka arrinaan filayn baa dhacday. Meesha markaa naga tagtay isagaaba isoo baxay oo gacanta ay qabtay oo xafiiskii fariisiyey oo i qaabilay si aana filayn oo u yidhi maxaa arrintaadu tahay, arrintaydu waa sidaa iyo sidaa sidaa, khalaas shaqadiina waa lagu soo celiyay, meel ka fiicanna waa lagu geeyey. Marka taasaan kugu bishaaraynay. Marka waxaan waayahay xaajadaada yaa guday, man qada xaajata kalaha, wallahi wuxuu yihi ilaahu allah ilaahu allah bas taas uma kaa dooni. Ya adeer, anigu arrintaa waan iska sheegay, uma sheegin inaan ka wada inaan aniga awliye ahayo ducadaydaadiyo kuwa la aqbalayo. Wallahi hadii ducadayda aan ogahay in laga aqbalayo anaaba waxyaalo badan, malafaad badan, faylal badan baama wataaba sumad gala faylashayda aad u badan tiina ugu jirta ina lilah. Marka calaa kulli xaal insha allah tawfiiqda allah nawfij, tawfiiqda allah nawfij. Waxaan uga jeedaa un yaqiintaan ku dadaal biqadri maa natakallam, intaan ka hadlayna can ilyaqiin, intaasaa ilaahay noogu naxariisanaya oo yaqiinta na siinaya. Walaalayaal, adduunka ilaahay baa xukuma, wallahi aladii laa ilaha ila hu aladii yaxkumu dunya huwa allah. Dowladuhu waxba ma xukumaan, madaxdu waxba ma xukumaan, waxaan jabaabirta adduunka ka jirto dhan waxba ma xukumaan. Biyadihi kullu shay, ilaahay markuu muuse calayhi salaam oo mustadcafa isaga iyo qowmkiisa oo la gowgowraco ilmahoodii, lana muuse waa ka warhaysiin calayhi salaam markii hore ree bani israiil ilmaha waxaa loo gowraci jiray in muuse uusan kusoo bixin, soo maahayn muuse uu soo baxay, waana la arkay, fircoonna wuu arkay inuu ka yahay kii uu weligii ka baqaya. Wamaca dalika, iyadoo saas tahay oo arrintii dhacdadii dhacday ee saxaradii la kulmay uu ka guulaystay, ayuu fircoon wuxuu yidhi sidii un baynu ku wadaynaa, wiilashoodana waa gowracaynaa, gabdhahana waa iska daynaynaa, annagaana ka sarrayna. Waa markii laga guulaystay oo muuse uu guulaystay ayaa kuwii ka daba shaqshaqaynayay faraacinada la joogay baa fircoonkii weynaa waxay ku dhaheen waqaala almalau min qowmi fircawn atadaru muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka waalihatak qaala sanuqatilu abnaahum wanastaxyi nisaahum wainna fawqahum qaahiruun. Soma qaala muusa muxuu ku jawaabay liqowmihi istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilah yurithuha man yashaau min cibaadi walcaqibatu lilmuttaqiin qaluu uudiina min qabli an taatiyana wa min bacdi ma jiitana qaala casa rabbukum an yuhlika caduwakum
ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. موسى عليه السلام يقيم بكاد لي قم كان أو قم كيسانا بابا أمه قنبا سبب ما بجرين أرنتان كيني كرتا أو الدنيوية أو واضحة لكن محال عري أو إلهي تذكرنا آيات أو الرباية نقطي فرعون واقع على هذه بني إسرائيل ولتك أي موسى موسى مركو روحوا إلى بني فرعون وهداد دي أدي ينادي الرميش أو إلهي آمنتو بل رير كيغا ونسي أن تخلبحه وأنا أدوني ماذا أخبحه ما جرتوي وأنا أقول جريسان سيدا أمبار نجين قوقو رعينا نجين دلينا وأنا نحجو غيسان بس مركي دنبه وحا أمر إلهي كسي لتك قوم كاغا موسى وسكالتك أي واكي وضادة كلمي وتبدينا هرتوضة تمد فرعوننا ومغلي وحناقي وسبب كذلك تيمان تينو بابيو عليها دو كسو قال لها ما أنت أسقفنا كما بتدين ربنا إسرائيل إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وبنجحنا جيل وإنا لجميع حذرون عندنا وهل عادة الملوك تبغى الرضو مركي المجرمين تلا سوق غباني ما بحنا يو ما ذا يوم ما تقال عسكرت محبيدر ما أنت هؤلاء سوق عسل سوق حلي وإن هذا جميع حذرون بقرتو يليسي ماشي قدام بيسي يا فخري يا خيالديسي كبر كيسي يا جنوديسي زوجة ولا لن أي بدي إلا فري بل مو عبرقات في رأس كنقة مايا بدنا أنا ولا فري بيروا كيس سوق عليه مو سمركو كبحينا بدي واتي سيدك صمت بدي وحين نقطي سي أي وضع بنيس بوري نقط إلهي جل جلاله بيها ويستاجين كراس يسوون برف نقط بيهم برف نقط بإلهي بورك دقي جنسه أنا حكى بنيا وضع أدم دولي قديني ينبيتها من مركو إلهي يريبا ليلي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا إنك قدن ولي قديني ينبيتها ومبع الله أجتابا